musuq maasuq lagu sameeyey saadka ciidanka xoogga dalka haweenay caan ka ahayd barta tigtoga oo la dilay iyo baaritaan lagu bilaabay kiiskeeda wararka ciyaarahana waxaa daawan doontaan burburkii liferbuol oo sii socda iyadoo ciyaartii maanta maxamed saalax laga qabtay tababirihiisa kolob oo ay isku dhaceen kuna sigteen inay garoonka isku feeraan wararkaasi oo dhan ayaa daawan doontaan soo dhowaada muuqaalkan layg saar sheer garey wixii aragti aana qaybta hoose ee faallada noogureb

waxdaas oo sidoo kale caan ku ah magaca loo yaqaano saybiano waxaana ninka la xiro lagu magacaabay cabdulaahi dheere ninkan ayaa waxaa lagu sheegay sababtii loo xiray inay ahayd inuu soo gudbin waayo ciidamo hubaysan oo ay dadka deegaanka ay saareen sarta loo yaqaano saybiano halkaas oo la sheegay in ciidamadaasi dhoorkii maalmood ee lasoo dhaaf lagu arkay islamarkaana ay rabaan ama yu diyaar garoobayeen inay la dagaalamaan hay-adaha amniga ee dowladda soomaaliya haddii ay tallaabo ka qaadaan dadka degan xaafadda dabdemiska xubno kuwa amniga ka mid a waxay noo sheegeen in ninkan oo madaxa amniga ee xaafadaasi ahaa uu soo gudbin waayey warbixin iyo xog dheeraad oo ku saabsan in sartaasi ay galeen rag hubaysan oo dawladda kasoo horjeeda sababtaasi ayaa keentay in la xirho laakiin saraakiil kale ayaa waxay sheegeen oo ninkaasi qaraabo la ah inuu u gudbiyo madaxda isaga ka sareys wax tallaabaa oo la qaadan aysan jirin isagana uusan ku eedneen in la xidhaan ay qalad ahayd xogta anhelna sidoo kale waxay tilmaamaysaa dhowr nin oowata hub nuocyo kala duwan isugu jira in ay koreen sarta seypiano halkaasina y ugu diyaargaroobayeen inay la dagaalamaan ciidamada booliiska soomaaliya haddii ay isku dayaan in xaafada debdemiska ay ka raraan dadka degan taasoo muddo dhowr bilooda ay taagantaha doodeeda dadku waxay wariyeen in ciidamada halkaasi saaran oo ah rag hubaysan in ay maalmaha qaar muddo ay halkaasi joogaan waqhtiyada qaarna ay inta baxaan ay in dib ugu soo laabtaan sidoo kale waxaa loo yeeray si su-aala looga weydiiyo dadkii madaxda ka ahaa ama maamulka ka ahaa sarta siybiano kuwaasi oo la weydiin doono su-aala la xiriira waxay ka og yihien ragga hubaysan ee halkaasi lagu arkay oo la aaminsan yahay in dadka deegaanka ay ku abaabuleen halkaasina ay saareen weli ma jiro war rasmi ah oo dhinaca dawladda ka soo baxay laakiin waxay wararku tilmaamayaan in ay muddo halkaasiba ka taagneed xiisad mas-uuliyiinta hay-adaha amnigu waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin amni oo dheeraad a haddii dadka deegaanka ee halkaasi deggan ay isku dayaan inay adeegsadaan dagaal iyo ciidamo hubaysan qar kamida guddiga iyo dadka mas-uuliyiinta ka ah xaafaddaas oo aan la xiriirnay waxay sheegeen inaysan diyaar u hayn inay dowladdu la dagaalamaan inay yihiin dad shacaba oo maras ah iyo inay doonayaan in dowladdu ay beddel u raahiso dad halkaasi degan ama xaafadda ay deganyi loo dhaafo maadaama aysan haynin meel kale oo ay degaan badi dadkaasina waxay sheegeen inay ku jiraan shaqaalaha dawladda gaarahaan ciidamada oo aan awood u lahayn inay guryo kareystaan markii loo eego mushaarka ay dawladdu ka qaataan iyo sidoo kale inay isugu jiraan kuwo dan yar ah oo aan shaqaynin oo aan heli karin goobo kale oo ay ku noolaadaan maalmo ka hor waxaa jira hadal uu jeediyey madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariya qor qor oo xaafadaasi booqday wuxuuna dadka deegaanka ugu baaqay inay guddi soo iska soo dhex xulaan kuwaas o wadahadal lagalo dowladda guddigaas waxay mar la fahiisteen madaxweyne qoor qor laakiin wararku waxay sheegayaan in saddex kulan oo kale oo lagu ballamay inay baaqdeen dowladduna illaa hadda waxay ku taagantaha go-aankeedii ahaa in xaafadda dabdemisa dadka degan ay ka baxaan oo a dhulkaasi laga sameeyo goob dabdemis oo ay boliska ubaahanyiiin halka dadka deegaankana ay tilmaamayaan inaysan haysanin meel kale ay ku noolaadaan iyo dhaqaale ay guriga ku kareystaan amadulku iibsadaan waayna dalbanayaan in dowladu ay qaado tallaabooyin dadkaasi deegaan logu raadinay iyo dib udejin maadaama yihiin dad shacaba oo maras a waaan eegi doonaa maalmahaas oo aadan siday xaalada noqotolaakiin ada si guudba xaaladdu w ay degantahay doodii dawladana waa ay gaabsan tahay mana jirto wakti kale oo dheeraad oo dadkaasi loo qabtay waxayna xaalada ku dantay ama a ku aamusantaha hadalkii u jeediyey madaxweyne qorqoor ee ahaa in dadkaasi aan loo soo socon oo aan la rari doonin laakiin ay gudi iskasoo dhexulaan aafaas maalmihii lasoo dhaafay waaaayd meel a isha ku hayaan guudahaan shacabka soomaaliyeed waxaana arintan loo arkaa inay keeni karto isku dhacyo hubaysa maadaama dad hubaysan o la sheegay in ciidamo kuwa deegaanka ama bulshada xaafadaasi degan ay abaabuleen lagu arkay xaafada saybiano gaa ahaan sarta halkaasi ku taalla kuwaas oo la rumaysaya inay weli degan yihiin way warara kusoo kordha wad kugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe adigana aragtidaana la wadag sidee u aragtaa sarkaalkan la xiray iyo ciidamada hubaysan oo la sheegay in sartaasi o koreen eo tallaabooyinka dawladu ay qaaday ama la filan karo inay qaadi kartoaragtidaada qaybtoosa nogu reeb muuqaalkana la wadaagabtawaraayaaaamaraa

dowladda maraykanka oo taageero xoogan siisa ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kumaandoska danab ayaa jaratay raashiinkii ay siin jireen ciidanka kadib markii saraakiil ka tirsan ciidanka dawladda ay musuq maasuqeen ayna suuqiyada magaalada muqdisho geeyeen garaamkii ciidanka loogu talogalay guddigi difaaca ee baarlamaanka ayaana arrintan soo fargeliyey waxaana wasaaradda gaashaandhiga ay ku amartay in jawaab cad ay ka bixiyaan faahfaahinna ay la wadaagaan guddiga difaaca ee baarlamaanka si looga jabaabo musuq maasuqii lagu sameeyey saadka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed guddiga difaaca baarlamaanka ayaana muddo kooban u qabtay wasaaradda gaashaandhigga si ay u faahfaahiso sida musuq maasuqaasi u dhacay dowladda maraykanka ayaa ka caroortay musuq maasuq lagu sameeyey raashiinka ciidanka kummandoska danab oo iyada ay tababarto sidoo kalena dhaqaalo ay ku bixiso waxaana maraykanka ay jarteen raashiinka ay siin jireen ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kumandoska danab arrintanna fadeexad culus ayaa ka dhalatay iyadoo xabsiga la dhigay saraakiil iyo askari lagu eedeeyey arrintan wasaaradda gaashaandhiga ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay jawaab ka bixiso sida musuqmaasuqaasi uuu dhacay iyo sidoo kale tallaabooyinka ku habboon oo dowladda soomaaliya ay qaadi doonto kadib tallaabadii ama go-aankii maraykanka uu ka qaatay musuqmaasuqii lagu sameeyey raashiinka ciidanka danab waxyaabah kusoo korrha alkan ayaad kala socon doontaan haweenay caan ka ah baraha bulshada gaar ahaan aaladda tigtoga ayaa lagu dilay gurigeeda oo ku yaala magaalada baghdad ee caasimada dalka ciraaq qufran sawaadi oo caan ku ahayd magaca om fahad ayaa la dilay xilli ay ku jirtay gaarigeeda oo yaalay bannaanka gurigeeda waxaana la sheegay in haweeneydan ay rasaas <muchos> ku fureen rag hubaysan oo goobta deg deg uga baxsaday wasaaradda arrimaha gudaha dalka ciraaq ayaa cambaaraysay falkan lagu dilay gabadhan <imitant> caanka <imitant> ka ah barta tigtoga waxayna wasaaraddu sheegtay in guddi qhubara ah loo saaray baarista kiiska haweenaydan oo gurigeeda lagu dilay haweenaydan la toogtay ayaa caan ka ahayd barta tigtoga oo ay haysatay dad badan oo ku xidhan oo malaayiin ah waxayna inta badan caan ku ahayd in ay iska soo duubto muuqaalo qoobka ciyaar ah maxkamad ku taala dalka ciraaq ayaa gabadhan la toogtay sanadkii hore labadakunsadeiabaatankii ku xukuntay lix bilood oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyey in barteeda ay ku baahisay muuqaalo wax u dhimaya anshaxa iyo dhaqanka dadka reer ciraaq haddana baaritaan ayaa lagu sameynayaa kiiskeeda oo weli waxa ay ciidamada dalkaasi ay ku daba jiraan ragii toogashada geystay ugu dambeyn haddaan egnana burburka kooxda liverpool ayaa sii socda iyadoo maanta barbaro niya jab ah ay kala kulmeen kooxda westerham sidoo kale ciyaaryahaanka reer maser maxamed saalax ayaa lakala qabtay isaga iyo tababerihiisa xilli ay socotay ciyaarta barbaraha kusoo dhammaatay oo liverpool ay la gashay westrham kooxda liverpool ayaa soo afjartay rajadii ay ka qabtay horyaalka premier leaga si toos ayayna uga hartay waxaana barbarihii maanta ay la gashay kooxda westerham ay u suurto gelisay ama ay ka dhigtay kooxda mid gebay ahaanba ka quusata horyaalkan ليفربول أي أفرتي عيارات يقدم بيه ريال كبرمير ليجا هل مر أوكلية جوليس تي يضع دمات كحل كنا أي أفر كلن أوكلية كهرسين يهين Redis, أو أو إسكودح داسن دافع قد كده حي سيدو كلا ويرركا. أي سيدو كلا وح أي نصيب دروين كهيس تاتين عتبابرها يضع للديارية بدل كا كلب dhinaca kale ciyaaryahaanka reer maser maxamed saalax ayaa isaga iyo tababerihiisa lakala qabtay xilli ay ku murmeen gudaha garoonka iyadoo ay socoto ciyaartii liverpool ay barbaraha kala kulantay kooxda wistham xidiga reer maser ayaa waxaa la sheegay inuu doonaya inuu la dagaalamo tababerihiisa kadib muran dheer oo ku dhex maray leenka garoonka ciyaartii ay bartamahan iyo jabka ahayd ay la galeen wsham liverpool oo ciyaartu ku hogaaminaysay laba iyo hal ayaa waxa uu tababaraha kooxda liverpool colob wax uu go'aamiyey inuu soo beddelo oo ay ciyaarta soo galaan maxamed saalax iyo sidoo kale darwin nunes oo uu keydka dhigay balse intii aanay soo gelin garoonka ayaa waxaa la dhaliyey goolkii barbaraha oo wistham ayaa waxay ciyaarta ka dhigtay barbar dhac laba iyo laba ah liverpool oo toddobaadkii hore guul darro labiiyo emer ah kala soo kulantay everton ayaa uu tababaro colob wax uu fadhiisiiyey xiddiga reer maser maxamed saalax iyo nunes oo bandhig liitey sameeyey ciyaartaasi waxaana saalax iyo nunes ay soo istaageen daqiiqadii toddobaatan io shanaad balse kubadda oo hore uu bixi weyday ayaa keentay in ilaa iyo labo daqiiqadood ay sii taagnaadaan leenka oo ay beddelka sugaan balse tababaraha liverpool ayaa u tegey maxamed saalax iyadoo kooxdiisa laga dheliyey goolka barbaraha waxuna ku yihi hadal aan la garanaynin waxa uu ahaa balse xidiga reer masar oo faraha taagtaagaya ayaa usoo dhaqaaqay dhinaca taboberihiisa hase ahaatee waxaa ka qabtay xidiga nunes oo ka celiyey amaba u sheegay inuu isdejiyo sidaasi ayayna ciyaartii barbaraha kusoo dhammaatay waxaana warbaahinada qaar ay qorayaan in xidiga reer maser maxamed saalax uu doonayey inuu la dagaalamo tababerihiisa ورارك أسياء يحلقا وقوة وين صومالية عالمك واتكمل سنتين دا وشيدين انت كوكل مين ورارك نصوص عودان نبات